hoggaanka ugu sareeya xisbiga cadaalad iyo daryeelka u ciid ayaa maanta ku dhawaaqay jadwalka ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la rabo inay Soomaaliland ka qabsoonto 13 bisha May. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u ciid Saciid Cumar Axmed oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xafiiska guud ee xisbiga wacid ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta la wadaagay jadwalka ay ku shaqeyn doonaan maalmaha ay socdo ololaha doorashada ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Sidoo kale waxa uu baaq u diray taageerayaasha xisbiga cadaalad iyo daryeelka wacid. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad oo arrintaasi ka hadlay hadaladiisi waxaa ka mid ahaa: waxaanu u soo gudbinaynaa taageerayaasha xisbiga cadaalada iyo daryeelka gobollada Soomaalilan meel kasta ay ka joogaan ayaa waxaanu doonnaa inaan jadwalkii ololaha aan u soo gudbino. Jadwalka ololuhu wuxuu noqonayaa sidan soo socota. Waxaan u kala jabinay laba qaybood, ayaan u kala jabinay maadaama hal maalin aanan gobolladii wada gaari karaynin. Waxaan u kala jabinay labada aan u kala jabinay waxa weeye inaanu saddexdii gobolba maalin aanu u qabanno ololaha doorashada. Sida halkan ku cad nuqulka aan idinka akhriyaya waxa weeye hoggaanka xisbiga iyo cadaaladda saaka kulkii shirki ay gaadheen waxay go'aamiyeen sidan soo socota: gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobolka Gabiiley iyo gobolka Caynabo. haddana waan ku celinayaa gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, Gabiiley iyo Caynabo berito oo axada ayaa dadweynuhu isugu soo baxaya khayriyaadka ama fagaaraha khayriyada ee gobol kastaba. Hadda ee aanu u jabinay gobollada soo socda: Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Maroodi Jeex oo Hargeysa. Sool, Sanaag, Awdal iyo Maroodi Jeex musharaxiintu waxay fursad u helayaan inay ka ololeeyaan xafiisyadooda, waayo musharax kastaaba intaasoo xafiis buu furtay wuxuu u baahan yahay inuu dadweynaha gaadho. Waa xafiisyada ayay ka ololeynayaan maalintaas. Waxa weeye waa maalinta berita ah. waxaanan idiin sheegayaa waxa weeye 23-ka bisha berito axada saddex gobol khayriyada isugu imanayaan, saddex gobolna waxay ka ololeynayaan xafiisyada. Waayahay maalinta arbacada ay bishu tahay 26, Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo Hargeysa, eeg waan ku celinayaa, Sool, Sanaag, Awdal iyo Hargeysa waxay isugu soo baxayaan khayriyada. Taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo taageerayaasha musharaxiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyagana waxaan ku baraarujinayaa: reer Hargeysow waa inoo arbacada, reer Awdalow waa inoo arbacada, reer Soolow waa inoo arbacada oo bishu tahay 26 ayaa iyadana khayriyada magaalooyinkaas. Su-aashan haddaan ka jawaabo, jadwalkii Komishanka Doorashooyinku soo saareen waa isla kii uun. Waxaanu ka duunay uun maalintii nala yidhi beerta xorriyadda taga ayaanu kala qaybsannay si hoggaanka xisbigu uu wada maro gobollada oo chaanis u helo inuu fagaarayaasha kala hadlo gobollada. Markaa saddexda barigana mar baanu qaadanay. Marka Sool laga reebo, labada galbeedka iyo Soolna mar baanu qaadanay. Beerta xurriyadda halkii khayriyada aanu tegi jirin maan labadaa u kala qaybinay. Warqadan uu Saciid akhriyayna waanu gudbinay Komishanka, waanaanu ka wada hadalay Komishankana, waanu ka wada soconaa. Laba musharax oo kala xisbi la iskuma dhejin karo waa sharci darro. Xafiis ma wada yeelan karaan laba musharax oo kala xisbiya, garanna ma wada xidhan karaan, koofiyadna ma wada xidhan karaan, waa mamnuuc. waxaan uga digaynaa musharaxiinta xisbiga wacid sida guddida anshaxu ay sheegeen inaynu qaadano awaamiirta xisbigan. waxaa lagu yaqaanaa inuu sharciga iyo uu ilaaliyo wixii lagu heshiiyey. waxaan uga digaynaa taageerayaasha gobol kasta ha joogaane
إن اللي بعلن قاطان. وراح أحمد عبدي 5 TV مجلة هرجيسة.